caasimada dalka Hargeysa xalay ma ay ladin waaga ayaa galalacu yidhi waa ay dabaaldegayeen awoodooda isbadaldoonka ayay muujinayeen shaarciyada ayaa u kala xidhnaa murashaxa umada Dr. Cirro Hargeysa ayuu jamaahiirta isbadalka kala dabaaldegayaa Hargeysa daanina ma ogeyn daanta kale 6 subaxnimo laga bilaabo isu socodka dad iyo gaadiid dirqi bay ahaayeen jawiga caasimada oo maanta aha mid aan hadal lagu wada suurayn karaynin sidan ayuu ahaa wadani hooda lada ilinka guushana oo fura wadani doorashada oo hora wadani no hogaamika wadani ambalyada oo tira saacada ololaha iyo saaka xisbiga rajada shacabka iyo taageerayaashiisa oo maalintoodii koowaad banaanbaxooda uu qoysgoyn ahaa waxay masraxa tartanka ku soo galeen heeso iyo halku dhagyo ku sargo'an saawaha kulmiye baday Soomaaliland dayacadan yarta cashuuraha leexday duruufaha cakiran boobka baahay iyo shaqaalaha laga tashaday fagaaraha caasimada taageerayaasha isbeddelka u ooman saaka ma uu qaadi karin halkan u fiirso waxa isleekaaday shacabka gudaha fagaaraha dhooban iyo kuwa dabadda ceeryoonka halku dhagoodu saaka waxa uu ahaa kulmiye jeesay shimbiri jabtay kulmiye jeesay shimbiri jabtay kulmiye jeesay shidan oo xaalku ahaa guclihi kulmiye shalay toole gadood dadweyne isbedel doona ayaa ka dambeeyay isdigi wadaniye awal horeba wadi jiray tanta wada jirkeeniyo isdigi wadaniye awal horeba wadi jiray tanta wada jirkeeniyo khudbadaha mas'uuliyiintuna waxay ahaayeen kuwa waaqiciga ku salaysan waxaan halkan jeclahay inaan uga jawaabo afayeenka xisbiga kulmiye oo shalay halkan ka yiri xisbiga dadka la soo hadlaya ee waalidku carruurtooda ka cishada annaga dadka la soo hadlaynaa annagoo wadaniga dadka la soo hadlaynaa codkoodaanu weydiisanaynaa xaq bay u leeyihiin dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland baa xaqiiqdiisiyay inaad idinku codkiina yeelataan ما عد بعد اللي عدكينا ولا ردتك عكتنا وانو قتلنا عطنا وانو الله لنا انت دورشنا كهالرئيسة لو بحرا كنا قفنا الله لنا التلفون كنا لنا وحوالي برنامج كيو الرئي تاريخ دورشين كي ديمقراطية Somaliland وحسب 6 تاجرياش قفقف ولا الله عكتنا لو قتلك دونا عدكينا لو قتلك دونا ردتك عدك مرتبة لو قلناي وانو برينا Dr. Cirro mudanaha dadweynuhu wataan murashaxa xisbiga rajada shacabka oo fagaarahaasi dadweynaha kala hadlayay ayaa isaguna khudbad taariikhi ah oo dhagaha shacabku u wada raariciyeen fagaarahaasi ka jeediyay waxaan maanta doonayaa inaan la hadlo shacbiga caasimada Soomaaliland ee Hargeysa fariin guud waxaan u dirayaa dadweynaha Soomaaliland agalabiyada bulshadeynta isbedel doonka ee maanta dalka oo dhan meel kasta banaanada u taagan muujinta dareenkooda waa maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalka maanta oo isniina waxay ka u tahay banaanbaxyada badbaadada qaranka waxay ka u tahay shacabka rajo doonka ah waxay ka u tahay maalmaha inooga hadhay dib u soo noolaynta diinada dalka iyo dadka waxay ka u tahay daaweynta isbedel doonka ee xisbiga rajada shacbiga ku midoobay cod dheer waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliland waxaan leeyahay maanta waa dharaar aad kala dooranaysaan mustaqbal iyo meel la'aan waa dharaar aynu hiil ودوري نقرنك innawadondeega waa dharaar aynu hiil ka hiilin doono qoqobka iyo kala qaybinta codka laydinkaga doonayo waxaan dib idin xasuusinayaa ballanqaadyadii kulmiye ee buray xagay ka baxday waxbarashadii bilaashka ahayd sidee maanta yahay adeegyada caafimaadku dayaca ciidamadu heerka uu gaadhay musuqmaasuqa xadka goostay ixtiraafka rubla qarniga aad naawilayseen ee ridaha loo laabay waxaan idin xasuusinayaa maanta iyo aafada sicir bararka ee dhaqaalayahanada kulmiye u taagla yihiin inaanu hogaamiye milatari ahayna taag iyo tabar midna u haynin waxaan idin xasuusinayaa hantida ummadda ee la xaraashay iyo dullaynta loo geystay nidaamka dawladnimo waxa ay andaro ah in baqaha kulmiye cabsi ku riday kuna kalifay kala qaybinta shacbiga hargeysay aniga mid baad ii tahay caasimadii dalkaad ii tahay codkiinoo midaysan baan doonayaa maalmuhu masina maanta waxay ahayd maalin xisbiga kulmiye meel dheer iyo tudhowba ay ka daalacanayeen isbeddelka aanay loodin karayn ay ka daalacanayeen isbeddelka aanay loodin karayn cabdirsaaq teera